wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in caawa mar kale xabsiga loo taxaway muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah guriyahoodna iska joogay magaalada Baydhabo dadka hadda xabsiga loo taxaway ee ina soo gaaraya waxaa ka mid ah malaaq wariir Haaji Aadan kaas oo gurigiisa ay kala baxeen ciidamo si gaar ah uga marqaata madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa kaloo la ii xaqiijiyay in caawa xabsiga loo taxaabay Maxamed Ibrahim Osman oo la dhashay gudoomiyaha madasha samata bixinta waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan inay jiraan dad badan oo la baadi goobayo oo iyagu jooga magaalada Baydhabo qarkoodna waxa la ii sheegay in qoraalo Facebook aragtidooda ay ku cabirayeen soo dhigay bartooda Facebook-ga kadibna guryahooda loogu tagay loona sheegay inay ka bixiyaan haddii kale xabsiga la geyn doono haddaba malaaqa caawa la xiray ee lagu magacaabo malaaq wariir Haaji Aadan ayaa la dhigay kaal shiraha Baydhabo horeyna waxaa xabsi ugu jiray ilka cas Xasan Balaag iyo sidoo kale xildhibaan hore isagana oo lagu magacaabo Qaasim Moogaw magaalada Baydhabo waxaa ka socda caburin aad u xoogan oo ay wadaan maamulka Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen Baydhabo qof walba oo jooga hadda waxa uu yahay mid afka iyo gacanta isa saartay isla markaana aan waxba sheegi karin magaalada waxaa ku jira ciidamo dharcad ah iyo kuwa kale oo hubeysan oo iyaguna ah nabad sugid qof walba oo ka aragti duwan xitaa shaah ku cabaya baararka magaalada Baydhabo ee wax ka sheega Lafta Gareen durba waxa uu imaanaya ciidan kadibna xabsiga ayaa loo dhaadhicinaya oo loo taxaabaya waxa ka jira magaalada Baydhabo ayaa noqotay mid qof walba oo ku nool Baydhabo gudaheeda aanan ka hadli karin marka aad wacdo tusaale wariyasha iyo dadka kale ee caadiga ah ee ku nool Baydhabo qof walba waxa uu ku sheegayaa in aanu waxba uusan ka hadli karin taa oo ku muujinaysa diktatooriyada ama kaliyitalisnimada heerka ay gaarsiisan tahay ee ka jirta magaalada Baydhabo soo dhow warbaahinta wadani news iyo saadaq media marka xiga bal waxaad inooga warantaa waxa caawa ka dhacay magaalada Baydhabo iyo cid la xiray walaahi waan dhowahay marka hore walaal aniga maaragtay waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Baay ku nool tay waxa warbixin hadda nagu soo gaartay malaag in maarkino lagala baxay guriga ay kala baxeen maarkin ciidamadan oo ii sheeg ciidamadan nabad sugid macnaha inkastoo hadda saala socotidba ayaamahanba dadka magaalada ku nool Koonfur Galbeed ayaamahanba maaragtay la daba socdo dadka la ugaarsanayo waxaan rabaa malaaqa la xiray magiciisa iyo waqtiga la xiray waxaan warbixin ku helnay in la xiray xilli ay tahay maqribnimadan magiciisu waxaa la yiraahdaa wariir Haaji Aadan Koley waya cid kaloo hadda intaad degdegaysay maadaama magaalada aad joogtay oo la xiray ma jirtaa dadka hadda ka fikir duwan Lafta Gareen madana Cabdiciis Lafta Gareen cid walba oo ka fikir duwan oo ku nool gobolka Baay in si gaar ah loo ugaarsanayo kolay adigana information ku haysa haddaba inay xiran yihiin saddex qof iyo abaaf kolay hadda saddexda qof majority ahaan dadka la yaqaano ama caanka ah unba maaragtay u maleynayna kolay inta kaloo xiranna maarkino information lagama hayo waayo qofka markuu caan yahay marka la taagarayo ama maarkino ii sheeg la dhibaateeyo markuu caan yahay waa la ogaan karaa laakiin cidan aan ahayn ama iskaga nool gobolka ii sheeg Baay waa marka laga soo toga xarigan caawa la xiray malaaq wariir iyo kuwa kale oo aan hadda xogta aan ku helayno la xiray uu ka mid yahay wiil la dhashay ee gudoomiyaha madasha samata bixinta Ibrahim Macal Nuro iyo bal markaan ka soo tagno dhalinyaro ahaan idinka Baydhabo ku nool maxaa dhib ah oo idin haysta realityga hadii la fiiro wax dhibaato aan dhalinyaro ahaan aan ku qabno gobolka Baay ma jirto laakiin anigu sidaad ogtahay wadanka doorasho gali rabaa qof walba waa fikri duwan yahay madaxdeena ayaa lagu maadaaya
أكيد يشك إن كفكر دون إن عبد العزيز إن عبد العزيز لفت جران أدي كفكر دون إنه جماعه أم وحرق وحلقة في عيني وعرين لقى في عيني هاي تاذا كلا وحن عصنا هنا مسؤولين تينا إن يشك إيه هذا حلك هايو إن إيه أهدت كي ما أنت ما أركينه أم قدين لهن هذه بمعناها إن دتكي إن كفكر دونا أم إن ما أركينه كان أما فكرة كلها أيوة أما ودنا كي إنه سدان وسي أهاني إن دتك هو قعدت بابين هذه بدت كي لأتا قرينا أيوة أما نبات اللوجي سنة أنا كده كده لني راهان وحان هل كان باق ودرين بان ودرينا دولة فدرال سوماليا إن أي أرنتان أي سوفر جليسو هذا أضيق اللي حرقه كله دد ماركين إلما يود عليك والد أيوة ووالد وحرور ولي هاي وقف وين ودا سامور بحنتو كهلين إن جورجي سلقل بحياة عاوة تاسن وامد لقب في عيني هاي وادن قوال وادن ليه هاي وادن وادن الشيء دي قف قبدك بني هادن كاسكو في قرد معهن وحن عصن ليهن دولة فدرال كصوماليا إني أرنتان إكدي ديسو أمو أي نيشيك إن حليبان دين وبادن فدرال كصوماليا إني أرنتان إكدي ديان ألا وما سنتاي شينا معلي النورو واه شخصي كليا حدا شرجرا قبان كرا isla markaana warbaahinta la hadli kara ayaa isagana la ii sheegay in loo diray odayaal loona sheegay in uu joojiyo warbaahinta uu la hadlayo iyo sidoo kale dhoolatuska magaalada uu ku sameynayo maadaama magaalada uu ku marayo isagoo wata ciidan lagana daba sito BKM-yo iyo qoryaha garabka laga gano marka shiina magaalada uu marayo dadku waxa ay dareemaan dhila colaadeed sababtoo ah xaalka ayaa isbedela sababtu waxa ay tahay maadaama shiino fikir ahaan uu ka soo horjeedo uuna yahay qof hubaysan haddana lafta gareen waxa uu raadinayaa sabab uu ku soo qabto jeelka uu ku dhigo xaalka ayaa ah mid allo umuraha sahal fadlan haddii aad joogto baydhabo hadda waa sidii aragtidaada commentiga noogu reeb mahadsanid